dadkan oo kasoo barakacay deegaanka Tiyeglo oo ka tirsan gobolka Bakool iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa soo gaaray goobo ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadkan ayaa sheegay in gabi ahaanba ay abaartu la tagtay xoolihii ay dhaqanayeen, sidaas darteed ay naftooda la soo hayaameen iminka, isla markaana ay ka codsanayaan maamulka gobolka Hiiraan iyo hay'adaha samafalka in ay wax la soo gaaraan. maya ma arkin ninkaas intaas wax oo la celiyo oo wax na siiyo qorya iska gurneyn aqbaan iska xaabsaneyn oo iska gadaneyn dadaan dhar u dhadhaqeyn wax wax na siiyo ma arkin hadda era maacuun yar iyo teen dhux moodina iyo kuwaas nala siiyo wax kaloo nala siiyo ma jirto wax ka kulay wax na siiyo kas maacuun ma hor ma siiyeen oo bandeen hadda ma baaqna hayaa suuqa ka cusheen wax na siiyaan gagaran soo gaaraan anigoo markii hore kaamka dad sabool ay sii degenaayeen oo abaartii lix sano laga joogay camal dadka ay ugu badan yihiin dad wixii ku haray wixii ilaahay meel kale uu furayna hore u aadeen kuwii haddana waxay soo abaartaan oo kale dad kale haddana socday noo yimaadeen wax wadaan aragnayna hal NGO baa ka jira oo bacyo iyo waxda oo weliba inta aan ku bixin oo meel kale loo cagagsanaay marka waxaan idin sheegaynaa in maamul wax la yidhi horta magaaladan aanba arkinba intaasoo sanaba wax sheeganayo dowlad sheeganayo oo wax bay wadaan wax wax dhaca mid kale la sheegaa ma ogi ama wax bay meeshaan ka qabsadeen loo socda ma ogi ma arkin maamul oo federaalka la sheegayaan arkin waxaan arkin anasomta la sheegayaan arkin wax wax dad ugu deeqo ama u qayli xataa mana soo marin marna ma weliba su iyo Bakool Hiiraan iyo Bakool ay u badan yihiin dadka hadda meesha jooga Hiiraan iyo Bakool ay u badan yihiin haddana waxay ka yimaadeen sida ceel cali ceel dheer matoor raangaabo buqgoosaar Tiyeglow gudo madda dadka xoolaleyda u badan yihiin weliba dadkan hadda magaalooyinka badanaa kama wada imaan waxay u badan yihiin deegaankan kuu sheegaa meel dadka xoolaleyda reer miyiga u badan yihiin dadka suuqan adinkaaba joogtiin marka dhibaatooyin aan caadi ahaana ka jiro dowlad wax u qabatayna allah keeno dowlad waxa la yidhaha maba ka jiraan meesha gudahan deegaanada Soomaalida badankood waxaa ka jira abaaro xoogan oo sababay inay dhintaan xoolihii ay dhaqan jiray dadka xoolo dhaqatada iyadoo iminka ay khatar ku jirto dadkii in ay haraad iyo baahi ay u dhintaan. Yuusuf Cabdi Aadan, Star TV, Beledweyne.